ta halkan waxaan uga jawaabayaa nin la yiraahdo Farmaajo in jamhuuriyadda Soomaaliland waa muqaddas waxa weeye idii fariigelisana in waxa weeye dib bay ku noqonaysaa jamhuuriyadda Soomaaliland waa mid ilaahay taageeray oo hagaajiyey oo uu saxay ninka Farmaajo la yidhaah waxaan leeyahay Farmaajo haddii aad aflagaadada iyo dhacdhaca aad naga day weydid sidii adeerkaa Afweyne ayaan ulaa kula dhicin haddii aad yidhaahdo waxa kaloo aan maanta kuu leeyahay adigu fal baad ku timid kumaadima doorasho waxaad ku timid fal baad ku timid falkaasina dadkaad fashay doorasho kumaadimin waxaanu ku leenahay haddii aad aflagaadada iyo dhacdhaca haddii aad naga dan weydid sidii adeerkaa Afweyne ayaanu adeer maraqaaga cabi doonaa hadii aad yidhaahdo ta kale maanta halka ka sheegaya waxa weeye Itoobiya waa dal wanaagsan oo fiican oo wanaagsan dalkaasi madaxdoodu way wanaagsan tahay shacabkooguna waa wanaagsan yahay mar walbana afkaad ku haysta Farmaajo oo markaasi mar walba waxaad leedahay afkaad ku haysa haddii aad afka ka day weydidna dalkaasi waa dal wanaagsan oo aanu jaarnahay oo aanu saaxiibanahay oo aanu wanaagsannahay marka waxa weeye Farmaajo aflagaadada ka daa dalka Itoobiyana waxa kanoo aan maanta halkan fariin adagu ka farayaa oo aan leeyahay Farmaajo dibta waxaynu nahay dal saddex waddan baynu nahay Jabuuti af Soomaali bay ku hadashaa Soomaaliland af Soomaali bay ku hadashaa xamarna af Soomaali bay ku hadashaa waxa weeye carabaho dhanna dee af carabi ku hadashaa waana wada dowlad adeer waxaan ku leeyahay aflagaadada naga daa haddii aad aflagaadada day weydina waan anaka kaa shaqayn doona heshiiska labada golaasiyiin cid ka noqon kartaa ma jirto labada golaasiyiin maamuus badan baad ku leedahay dalka Soomaaliya iyo Soomaaliland arrintaasi maadaama aad ogeyd waxaad ku cadaynaysaa dalkan dad baa u leen xaq u lahaa inay madaxweynaha ku soo baxaan sidaa daraaddeed wuu falay fal baan ku soo baxay dadkii wariyaasha wariyaha la xiray waxaan ka codsanayaa dadka xiday inay soo daayaan aad iyo aad ayaan ugu codsanayaa runtiina waxaan leeyahay hala soo daayo.